kulanti wanaagsan daawadayaal waa barnaamij gaar ah oo ku saabsan xaflad maanta magaalada Toronto ee dalka Canada loogu qabtay qoraaga weyn ee caanka Axmed Faarax Cali Daaja oo umadda Soomaaliyeed ee Toronto degan iyo nawaaxigeeda ay ugu talagaleen soo dhaweyntiisa iyo soo warbixin dheer halkaas ka bixiyay daawadayaal horumarka TV ayaa maanta wuxuu goobjoog ka yahay meesha lagu qaban doono xafladdaas oo ah 181 Rexdale Boulevard oo ah magaalada Toronto dhinaceeda westiga ama dhinaca waqooyi magaalada Toronto. Daawadayaal, barnaamijkaas gaarka ayaan idinku talagalnay ku soo dhawaada barnaamijkan maantay. Daawadayaal, nala daawada daawasho wanaagsan. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin wa sallallahu calaa nabiyina Muxammadin wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin amaa bacdi. Mudanayaal iyo marwooyin iyo martida sharafta leh ee caawa halkan martideyna ugu ah, waxaan idinku soo dhaweynayaa xafladdan sharafta badan ee loo sameeyey munaasabadan mudnaanta leh. Sidaad ogsoon tihiin, waddankan aynu joogno ee Canada, bishan February waxaa loo asteeyey inay noqoto bishii taariikhda dadka madow. Munaasabadda darteed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto iyo agagaarkeeda waxa ay abaabuleen inay uga qayb qaataan bishan horumarinta, faafinta, suugaanta, hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Arrinkaa darteed waxaa iyana sharaf inoo ah in munaasabadahaas uu inooga soo qayb galo martina inoogu yahay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, isla markaana ahaa qoraaga abwaan Axmed Faarax Idaaja. Bishan February, horumarinta iyo faafinta dhaqanka Soomaaliyeed iyo martigelinta abwaan Axmed Faarax ayaynu munaasabadan ku soo dhaweynaynaa ee ay ka soo qayb galeen dhammaan haldoorkii Soomaaliyeed ee ku dhaqanaa magaalada Toronto iyo agagaarkeeda. Barnaamijkeennu wuxuu isugu jiri doonaa barnaamij ka koobnaan doona suugaanta, hiddaha iyo dhaqanka. Barnaamijka waxaynu ku bilaaban doonaa haddii alla yidhaahdo aayadaha Qur'aanka iyo waanaba iyo gubaabo oo inoo soo jeedin doono Sheekh Maxamed Yuusuf. Welcome Maxamed Yuusuf. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد وعن ربا مناسبة كستة وحا لغا وعدية ووعيغا لغا هقاجية وحا أي كساب سنتة وحا لغا دواجي إن هيريتيج كساب سنت dadka afrikaanka ay munaasabadiisi tahay. Annaguna dabcan waxaan ka mid nahay dadkaas afrikaanka ah. Innaa khalaqnaakum shucuuban. Soomaali waa shacab, waana hal shacab. Kadib qabaa'ilku waa furuuc loogu talagalay in qofka uu nasabkiisa ku garto, adeerkiis ku ogaado, abtigiis ku ogaado, saas laysugu ogaado. Mana qabo anigu shakhsiyan
inay mushkilad tahay in la qariyo lala dhudhunto anigu reer hebelan hadda tiraa wax qiimo ah oo weyn ku fadhida ma jirto dhibaato waad abtirsatay taasid dhibaatadana gaartay waxaa ka mid ah inaan la cabsanaynay qabiilkaan nahay oo aan qarinaynay noolosh nalo waa naloo sheegaa laga yaabaa in qariya markaas ulajeeddaa laga lahaa laakiin xaqiiqadu waxay tahay sheego qabiilkaa tahay haddaad doonto dhibna iguma haayo laakiin waxaa daran qabyaaladda qofki inuu qabiilka wax ku dhibaateeyo qabiilku waa ka dhalatay haddaad awowgaa ii sheegto maxaa ku jaban inaad abuulankaana ii sheegto wax mushkilaa ma laha laakiin waxaa daran oo dhibaato ah inaan isku dhibaateyno waana taastan dhibaatadu ka dhacday annagu marka soomaali haddaan nahay waxaan nahay shacab hal shacabaan nahay leanno ilaahay baa saa u yiri aayadda shucuuban ingiriiskuna waa qabiil irishkuna waa qabiil annaguna soomaaliyanoo magacaasaan leenahay qabiilaan nahay ayna tahay inaan ku faalno shacabkaas aan nahay wuxuu leeyahay luqad iyo suugaan iyo dhaqan isku keen xiraysa oo shacabkii micno u yeelaysa waa loo baahan yahay marka inaan ilaashanno waddankeenni markuu burburay taasina way burburtay cid annaga naga midahe fiirisay ilaalintiisana ma jirto laakiin ilaahay mahadiis luqaddaas iyo suugaantaas aan u baahan nahay si aan shacbinimadeenna u ilaalino aan u baahan nahay nin baa u kacay cidina kama xil saarin uma xil saarin cidina mushaar kuma siin cidina uma dirin laakiin isagaa u kacay waa ninka caawa martida noo ah abwaan axmed faarax cali idaa jaa aan soo wada dhawayno dhammaantiin ma raba inaan dheereeyo waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo caawayto waa habin farxad leh sababtoy tahay ayadoon lacagina naga bixin diyaaradana aanaan raacin aan soomaaliya tagnay aqalkii soomaaliguna waa kan dhiishiina waa tan marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkaas caawa soomaaliya na geeyey ee hiddaheenni iyo dhaqankeenni na geeyey waxaan rabaa marka dhallinyarada iyo ilmaha yaryar iyo kuwa ku hana qaaday meeshaan oo aan aqoonin waxay dhihi doonaan waa khasiibo khasiibo ma aha waa aqal marka saa in loo baro oo caawa iyadana ay bartaan dhiishana ma aqaano nuuca lagu cabi caanaha lagu cabi doono nuucay noqon doonaan ma aqaano laakiin kolley caano geel laguma shubi doono wixii ilaahay na siiyey iyadana aan ku barakaysanno kulliga soo dhawaada xafladda ha ku soo dhawaado abwaankeenna qaaliga axmed farax cali idaa jaa waana mahadsantihiin maxamed yuusuf aad iyo aad buu u mahadsan yahay gubaabada iyo aayadaha qur-aanka ee uu noo soo jeediyey allaha inaga dhigo kuwii ku cibro qaata dhaqankooda iyo hiddahoodana ilaashada iminkana waxa aan u yeeri doonaa nin dhalinyaro ah oo halkan mahadnaq iyo kasoo jeedin doona gubaabad waxa weeyaan cabdiwahaab faarax kaamil soo dhowo cabdiwahaab bismillaahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu mudanayaal iyo marwooyinba anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabinta xafladdan caawa waxaad moodaa in hadalkii aan odhan lahaaba halkan laga yidhi ku soo dhawaada marka hore anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada guud ahaan jaaliyadda soomaaliyeed ee torono waxaa ii sharaf ah inaan idinku soo dhaweeyo xafladdan lagu xusaayo bisha taariikhda dadka madow ee laga xuso gaar ahaan waqooyiga america
عامهان دقن أمليهم أمينا لهينا عن حسنا بشان تاريخ ذات كمدو وقال كي دمان تيمبا كسور دواد حفلة قيمها بضان له وحان شعالهي إنا نيهالكا كو يستاقي دون سي ودي دون تدان لذن سيدان كو قارسين لهين إنا نحرين أين حارون أين دقن كينا محوها كو قد بنو وان دانيرتين هو قد بنو الله إن شاء الله تعالى وحن سكارة وقمها العلنية تدكي دادال كديرات كاكا قيستي إرد قالها نغسا عيدي إن أي محوها نلقر بستاقان هيل يهوبا تدبا وقت تيغوغا أو قالي قان نوهوري تدبا ميل والبن نلقالي تدبا هولها نلاقا سيميي أو نقرب سعودين فرابدن أو نلاها تيو برف إيو هولوها أدقيهين هل يتشبينة روسا دن نلاها أو مدن إن الآذيات وقمها النقو waxa dadaalka intiisa badan qaatay hilaac baahda hilaac oo meel walba Soomaaliya wanaag ku garab istaagan in horumariso waxa iyadana sidoo kale xusid mudan baada hawash restaurant oo iyaduna sidoo kale hil iyo hoban la garab taagnay oo professor ku caawin halka inay la joogo iyo dhalinyaro farabadan oo kala duwan oo muxuu haye nagu garab istaagay waqti iyo fikir iyo dadaal sida ay u muujin lahaayeen dhaqankooda Soomaaliyeed in horumariyaan tan caawaynu joognaa laantood may suura gashay waxaan jecelahay dadaalkaas inaad idinkuna nagala qayb qaadataan bari sida aynu u yeelan lahayn meel aynu dhaqankeen iyo xaruun aynu cilmi baaris ku sameyno hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed آديات بان الدين سلامية أن يقول ديرين إني وحن ذيك تجيا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان السلام عليكم ورحمة الله آديات أي أمة هتسي هاي عبد الوهاب لا هدي على يراهدو وحان دون يا مكائن ويرو نين قبيا ومقالة تورونتو إن لا دجن ورنتي الكبيا قبيا دنا ألفا suugaantaana aad ugu xeel dheer aniga 94 kibay suugaayay dambaysay laakiin taaba wuxuu yiri Toronto dhex joogay maanta waa isku naxnay markay is aragnay waa Kayd Maxamed Cabdallah Kayd soo dhawo aad iyo aad baad u baahsatay Cabdi Nasir fursad aanan uuna raayigayga aan kaga sheego waxaana ii nasiib wanaaga Axmed faraxo anigu in badan aan dhageysanayay murtidiisa iyo suugaanta Soomaaliyeed aqoonta uu leeyahay inaannu nolosha ku kulanno oo aan caawa xafladda u wada qaadarno waa nasiib wanaag waxa kaloo aan jecelahay inaan sheego Soomaalidu sida ogtihiin isaga warrami mayno xaalka Soomaalida iyo arrinta Soomaalida halkeen maanta marayso hadii dadkii uu kala tagay oo gobollo iyo magaalooyin iyo tuulooyin loo kala wada go'ay oo maaragtay qolaba meel ka soo jeesatay waxa quura ee Soomaalida maanta mideeya ee kala go'i way waa suugaanta suugaantuna waa ta isku haysa ummada marka inta Soomaalidu ay afkii wada ilaashanayso ee dhaqankii wada ilaashanayso waliba waa baynu nasiib badanahay hadii ayna taas alla kala sheegan waxaan markaa jecelahay inaan idin mareeyo gabay baadama ay tahay caawa habeenkii suugaanta aynu dabaal degaynay dhaqankeena gabay la yiraahdo idil oo ah ina yaro anigu aan dhalay oo 2000kii ku dhalatay hal Toronto dabeetana waxaan is weydiiyay deynanta yar ee ku dhalatay Toronto oo meetay shacarruurta Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhalatay markaan gabayga iyada u tirinayay uma tirin idil oo qura ee waxaan u tiriyay idil iyo carruurta ay isku daaday yihiin ee qurbaha ku dhalatay waxaa jirta carruurta qurbaha ku dhalatay
inay ina weydiin karaan ama ku weydiinayaan basoho maalibaynu nahay maxaa qurbaha ina keeray marka su'aasha markii ay dhalatay deyma weydiin oo way yartay laakiin waxaan garanayaa markay weynaato in arrinta in su'aashaas soo socoto marka waa arrin qof kasta oo waalida oo qurbaha jooga oo caruur ku dhalay su'aasha way haysataa qof walba saad uga jawaabi lahayd marka markay su'aasha ay weydiisay jawaabtii aan ka siiyay way gaabi ayuu ku saabsan yahay marka waxaan uga waramayaa dhibaatada iyo qabyaaladda iyo maamul xumada iyo dhibaatooyinka dhulkeenii inaga keenay ee qaxootiga ina baday isla marka ayaan darada dadkii soo qaxay ee soo dhibaatooday ee haddii maamul xumo iyo dhibaato iyo howlo kale ay waddankii ka soo saareen haddana qabyaaladii halkanka ka wada ee ku shaqeeya taasina waa ayaan darada labaad ayna haysa marka waxaan idhi idilay amuur baa dhacdo aabba kaa dadane arxan ma laha soomaalida ehel wadaagtaane asaagaa markay wada dhinteen uurka maad geline odayada dhashoodii cunaa ooda noo rogay arrinkoodu waa taagan yahay kama ashoodaane afdiilaha markii laysku riday ololka duulaya eebada markay wada ganeen aana kor u yeedhay afarqaadka socodkii ku nimi meel awow degine ayaxii markay kala tageen aada meel kale eh ugaabadii gaaladay weli ag joogaane ilmihii kacaayiyo kuwaan orodka roorayni waxa ay ku ababshaan dhallaan aanadii hore eh alifkii qur-aankiiyo intaan edebta loo sheegin abtirsiimadaa kala gurtaa uurka loo dhigiye utin buu la korayaa filkaa aarna sugayaay abasadu markay inugu dhacdaan eegaytaan degaye amxaar iyo hadday kale yihiin irish iyo gaana eeshiya kuwii degi jiriyo bala aguugaysa irbaddaynu kala qaadanaa uruba kii yaale ingiriiskan aan wada degnaanna ma ikbaaraane albaabada markay noo fureen noo asxaan fale eh alla ruuxu yaqaaniyo ninkii aayadaha diiday eedaanka kii yeedhiiyo gaalka iman waayey asluubtiiyo sharciga loo dhigay wada ilaashaane awrkaaga raro waa qurbaha aadka u yahay amuurtii haddaan lagu sallidin aradka soomaaliyeed ololaha qabiiladu ku dhicin eelka nagu raagay ilihii hargeysiyo burciyo awdan madaxeeda agagaarka laasqoray tog dheer idhanka gaaroodi afka ceel bardaaliyo togaabadu arooraaya aburriin agteed iyo gadhyagol aagga fara weyne afmadow ishii bay dhabiyo webiga awleeya miduu baad ku soo ababilayd kuna ekaan layde ma ogtahay allah kuu qadiray oolinkaa timiye ilimaha haddaad joogi layd oo dacali aadan haddaad adhi ku raacdi iyo haddaad ciire celinayso oo aad ardaa seexato edagu kuu muuqdo sidaasaa awowga ahaa kuna abuuraaye istareex ayaad joogi layd aaya nololeede uruga ay qabato halkani waa agoonnima er arligii haddaad joogi layd obocd xaabaale uubaale baad degi lahayd ilixidhdoog weyne aqal iyo waxaad taagi layd udub dhaxaadkiiye alool baad ka soo xeeri layd uufta siigada e haddii ay abaaruhu dhacaan omos la daaqaayo oo oomanaan lagu jiro roobku iman waayo aroorkiiyo waxaad raaci layd awrta dhaanka ahe abeesale biyaha laga cabaad aayar dhulu layde markuu geelu uugaabaye oo dajabinaayo maqashaad ka soo ururi layd aarankaa diliye irmaantaa lagu reebilaa adhexda jiilaale aagaanta kaa kala go-daad ulug samayn layde asalbaad u soo diiri layd wuu udgoon yahay ubadi iyo waxaad dhowri layd eeri kaa jabe iskuul iyo haddaan lagugu darin alif la taagaayo adeegooyinkaad noqon lahayd waa adoo kale eh itaalkaaga waad gadan lahayd aayadaa jiray adeegooyinkaad noqon lahayd waa adoo kale eedaadka soomaalida iyo ururla-aantooda
ugaad bay yihiin meel cidla ah ar ku weeraray ibta qoriga ee bada la ganay oo hin galabtiya udahoodu waa ka dhurwa cunay unuunkii ilbax waxay u haystaan markay ubad kalaayaan imtixaanka noloshay baryahan la alwanaysay lama oga ujeedada waqtiga urursan mooyaane meeshaan ugbaad iyo lahayn ur iyo geed laaca abaar lama dugsado meel haddaan ini mogoolayni abtirsiima meel hebel markay iniba meel raacday naftu orod bay kugu aamintaa kuna intaashaay abri salaqa iyo good intuu oo dambiranayo abaan duulihii ciidamada amarka siinayo araariyaalo good iyo maskii abuurka saydhaayo abees guda u kuli soo baxdiyo uurcaduhu jiifo aarkii dabool iyo shabeel ay dambiranayo ee uu ugaastarinaye ina ayay joogto indheer garatadii laga tagay adhigu faalloodo uf la yidhi aqoontii jirtiyo aragti tii fiican ilinkay ka boodo midnimo oohow laga waaye arooska qabiiladu gashee odayga loo guushay umushaa la sugayaa waxay eega dhalilayda kol haddii dhulkaagii in yar eber ka siinayso aflagaada joogtaa dagaal arami reebayo amikaarka ruushkii ka tegay ina yar loo dhiibay ufad iyo colaadii madfaca aydii socon waayey intay kugu adaadurin lahayd qolo orgoonaysay ammaankaaga joog meeshana uun ku wada yaalle wasalaamu calaykum intaasaan ku dhambeeyey aad iyo aad ayuu umahad aad iyo aad ayuu umahadsan yahay kayd abwaan kayd runtii wuxuu ahaa gabay aad u qiiro badan inkastoo dad badani aanay fahmin halkan jooga laakiin waxaan u malayn doonaa in loo tarjumi doono waxa aan ka tegay runtii halkan martida inoo fadhida inaanan idiin sheegin wax laga yaabaa intiina badan inaad garanaysaan abwaanka waad garanaysaan abwaan axmed waa ninkaa dhexda ku jira xagga dhinacan waxaan ka fadhiya brofesoorka waa taqaanaan brofesor muye maxamed muye qaasim ninkaa ku xiga abwaanka waa nin noo martay ah oo ka yimid xamar waxa weeyaan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka soomaaliyeed xeer ilaaliyaha guud ee qaranka soomaaliyeed axmed cali daahir halkaa waxaa ka xiga mas-uuliyaddeennii qaran anigu berigiiaan jaamacadda dhigan jiray guddoomiyii jaamacadda ayay noo ahayd waa dadkii yagleelay jaamacaddii ummadda soomaaliyeed ee aan ka soo qalin jabiyey xalay mar aan ka wada sheekaysanayna waxa ii sheegtay waxaan tusay taalladii gahayr loo dhisay anigoo ku sawiran beri hore 82-gii ay ahayd waxay igu tiri taallada anigaa wax ka taagay bay tiri maalintii la furayeyna dugsuudda waxaan ka soo qaaday suuqaan ka soo qaaday bay tiri dugsuuddii cuntada lagu cunaye xafladii meesha lagu qabtay waa faaduma caalin faaduma cureejo cureeji raalli ahaada waxaan doonayaa imika inaan u yeero nin dhalinyaraa oo abwaana oo aada baryahan dambe runtii aada u barateen waxa weeyaa ninka la yidhaahdo carafaat sheekh axmed carafaat welcome bismi illahi raxmaan raxiim waxaan maqli jiray geelow daaq oo markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa waxaan socdaba meel rug cadaagii joogaan soo galay wax dhaaxaan bibisada iyo idaacadaha iyo ka dhagaysan jiray cimrigaaga oo raagay geel dhalahayo ku tusaamiyay dhihi jireen ya inkastoo anagu geel dhalahayo mar walbaan arki jiray aad baan ugu faraxsanahay inaan madashan quruxda badan leh soo xaadiro ay abwaanadu joogaan iyo cuqaashii waxgaradkii hooyooyinkii dhallinyaradii ubaxa u ahayd hadda usoo kacaysay ma garanaysaa ummadda
waan idin wada salaamahayaa dhammaan. Anoo ugu horreysiin haya abwaankeenna Ahmed Farax Idaaja, Professorka Maxamed Qaasin Muunye, iyo xeer ilaaliyaha, iyo aan dhehe ma garanaysaa Marwada hadda layna barahayay taytalkeeda iyo macnihii darajadeeda hadda aada uma sii xasuusta, way hoos martay. Laakiin inay jaamacadda macalinka ahayd buu ii sheegay, yaan arkahayay. Waa nasiib aada u wanaagsan macalimadaadi jaamacaddaada la kulantay. Intaa waa gogol dhigii ama hordhici. Waxaa kaloo ku cudur daaran hayaa gabaygii aad ogeyd miisaankiisa, culayskiisa ee uu jeediyey abwaankii ahaa abwaankayd, oo ah abwaanadii igu soo dhaweeyey magaalada Toronto. Inaan wax kale ka daba sheego waan yar yaxyaxayaa macni, marka anuu gabay ma soo wade in yaroo maansa aan iska raacinaya. Maansada waxaa la yidhahdaa Soomaali baan ahay. Soomaalinimada layguma haysto oo cid lagu haysto ma jirto inaan Soomaali nahay. Laakiin Soomaalinimada tahay maxay tahay yaan rabaa inaan in yar ku yar sifeeyo. Waxaan ka hadlayaa aqalkan, kabdahan iyo hararkan iyo la saaray. Waxaan ka hadlayaa macnihii dharkii ninka uu qabay oo aan ka soo qaatay suunkii dhexda kaga xidhnaa, iyo sheekhii hadalka bilaabay ee ahaa mowduucu ka hadlayay ee ahaa Soomaalidu waxay tahay iyo waxay isu tahay. Intaasaan rabaa inaan xoogaa kusoo aan yar dulmariyo. Waxaan idhi dusha sare ka eego 3-2 nahay, 5 suunka xidhatiya Soomaali baan nahay. Waxaase intaa dheer mid quraanu nahay sugan, sal quraanu leenahay, xidig laabta sudhanoo suulaynin baa taal. Waa xidigta aan halkaa ku qabayo 5 gees leh. Soomaali baan nahay. Soomaalinimadiyo sinjigeenna hodankaa waa midna lagu soo hoo ku samaysan oogada. Soomaali baan nahay, Soomaali uu dhalay. Dadka qaar baa aaminsan inaan ka nimaadnay aan qolo kale iyo kasoo tafiirannay iyo qoysas kale iyo meel kale iyo waxaan annagu aaminsanahay, kolley ani ahaan aan aaminsanahay Soomaalin baa nahay, Soomaali kasii beermay. Marka la sii baxana dee ninba meelba meel buu sii gelayaaye ilaa iyo Nabiyullaahi Aadam inaan galan yaan macnihii xaqiiqa aba. Soomaali baan nahay, Soomaali uu dhalay. Soomaalinimadana aan kuu safeeye Soomaali waa beel ehel iyo sokeeye ah, ma leh soodin iyo xadad. Sumadaynu waa dhaqan ku salaysan diinto, midabkoodu waa sool marin ku soo galay. Macnihii midabka Soomaalida aad looma helo sida la wada ogsoon yahay. Afka kama saboolnihin, Soomaali baan ku hadallaa, dadkayguna sidaasay ku yihiin suldaamo. Soomaali weeyaan lama siinin magac kale, calaashan lama helo. Wadamada qaar luuqad kaley ku hadlaan oo magac kale leh, ayaguna dadkana magac kale la dhahaa, dalkana magac kale laga yaabaa inuu leeyahay. Marka waxaan ku jiraa dadka magacooda iyo dalkooda iyo afkooduba isku magacaya. Dadku waa Soomaali, afkuna waa Soomaali, dalkana waa Soomaaliya. Maydhax gabadhi sohdiyo, maadhoo la soo guray, harar laga sanceeyo, kabda lagu sarseeraan, ka sancaysanaa aqal kanoo kale wey. Martida sooriideediyo sumal weyn uu qalidiyo, hibliho la solayiyo, subag caana laga lulay, dhitadiyo sixinkana waa soo jireen dhaba. Kala saarmi mayno, si kastoo cadaawuhu kala sooc u leeyahay, mabda aan ka simannahay. Soomaali baan nahay, sirta garan shisheeyaha iyo siriqda uu dhigo, weligood ha soo heen wax walboy sameeyaan, walleesuulka lama galo. Soomaali baan ahay, rabbi siiyey iimaan, qalbigana saliim ka ah, sadaqadana bixiyo, soonkuna ku waajibay, salaad qura aan goynayn. Dad samaanta jeceloo sunnihii rasuulkiyo, suubana adeeco, waxaan nahay aan sakatiyin. Soomaali baan nahay, kolkay seefta qaataan, inta soo afaystaan, weliba soofa mariyaan,
surka sharcada waha ilaa guusha saahshan soo majeesta yal iyo waxaan nahay saraakiil dadka dunida ugu geysanina ku jirana waan aaminsanahay ama wayba jirtaa surunkii kismaayo iyo seeraha wajeer iyo xamar iyo xamar suuqyaheed iyo baydhabo sarteed iyo sool baanu leenahay seeskii garow iyo sakadaha cadaadi iyo mudug iyo sanaag bari saw iyo barbare iyo qudhac cali sabiix iyo saylac iyo hargeysiyo sabadii jigjigay iyo ceelkii sasaban iyo dhoboweyn sardaal iyo siti raase iyo nagob dhulka saa u qurax badan ayuu saadir weynuhu noo siiyey gaar oo waa soo jireen dhaba waa soo jireen dhaxal waxba yaana sadarkiiyo suugaanta badinne sannada mar noo curan roob baa arlada simi doog baa ka soo bixi dadkayguna samaan iyo nabad buu saldhigiyo inta soor la wada cuno weliba laysa saamixi aad baan idiin salaamayaa halkaasaan ku soo gabagabaynayaa maansadii dee inaan aan wax isqaadsiiyo waa iska garnayaa maartay markuu sheekh yimaado macalin fadhiuma yaalla marka carafaad oo idiin mamaasoodaa taqaanay jabaabiirtii baa joogtaa marka waxaan jabiyey dee waa weli maana gaadhin heerkiiniiyo waxaan leehay waan daba socdaa aad baa idiin salaamahayaa waxaa kale oo iyadana ila socotay gabadh hal abuurada oo magaalada ku cusub saan ugu soo sheegay xidhiidyahaba magaceedu wadaysata soomo waxaa la yidhahdaa waa hal abuur aad ma garanaysaa u miisaan culus anay ila miisaan culus kolley waxaa la yidhahdaa ayaan baa la yidhahdaa ama nuxur sheekh aad baa u mahadsantihiin waa soo dhoweynaysaa maan malaynaya ila soo dhoweey Solid League
allah nahariray allah hurdaka allah diwaay kayeytaha ayaynu ku talaabsan doonaa waxa aan u yeerayaa Abwaan Ahmed Faarax inuu meeshan hidaha iyo dhaqanka ino furo oo halkan caana geel ba yaala marka caanaha geela inuu xorta ka shadaadiyo caanaha geela xorta inuu ka dhamaan uu maaragtay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته موضوعي عاوة و أهمية هذا هيدها هي دقنك مركز الله أيقو دقنك جوغة دياسبورا أردت هذا الير أو مانتهي وحان سوقشتي كوفيدي رباراوي لكن مركا أركي عبد الناصر يا عبد الوهاب وقبا جاب كان اسكا قشتي وكفي عنبا لأن يردي هدي إخاتين بحاويان التكنولوجي ما أنت ما فينا anyway وحان كهالليا طبقا ما أنت وحان كوب اللعبة يا هورتا أنك وحا اسكو كين كينا وصومالي نيمو inkastoo shaashadaha la arag Soomaalinimo waa tolnimo marka aad Soomaalinimadaada ka taqto waxa ku soo haraya inaad tahay qof aan jirin marka ku dhex nooshahay wadan ama labada wadan North America oo Mareykanka iyo Canada sideed waxa la yiraahdaa hadaa taqaanaan adonsiga wuxuu ka bilowdaa qofka in asagoo tolki dhex jooga la soo qabto oo la xado oo la geeyo meel kale adonsiga marka waxa weeyaan tolkaaga laga fogeynaya markii tolka laga fogeeyay way sahlantahay in lagu adonsado asalkaba markii aad academically aad daristid adonsiga taas ka samaysantay marka shisheeyanimo iyo tolaan waxay aasaas u tahay inaad gun aan noqoto haddaad fiirisaan hadda masuuradii halka ma muujin karo adonsiga Afrika marka la soo qabto dadka madow waxa markab loogu riday looga fogeeyay qof laguma adonsan karo dhex jooga tolki taa waa inaad fahamtaan marka
hadalka aan u danleeyahay dhalinyaradeenna waaye qofku wuxuu isweydiin karaa haddii aan wiilkayga ama gabadheeda aan waxbaro oo tacliin yeelato oo xoolo yeelato oo guri fiican ay gadato gabadhay ay dhaqaalo fiican leedahay maxaan uga baahanahay soomaalinimada maxayse soomaalinimo igala maqante cunuga markuu yaryahay aan lagu soo korinin qofka uu yahay taariikhda uu leeyahay iyo dhaqanka uu leeyahay waa cunug kalsooni ka maqan marka halkan ku noolnay soomaalinimo waa kalsooni waa kalsooninimo ummad ummadaha hadda u fiirsanno waddankan u soo guuray kuwa najaxay oo meesha ugu fiican ka gaaray waa kuwa kalsooni ku qaba dhaqanka iyo taariikhda ay leeyihiin marka aan ka soo qabsano mathalan haddaan aniga wiilkayga uu iskuul tago oo wiil kale uu la fadhiisto aan soomaali ahayn oo ka soo qabo ka yimid waddamada sida ingiriiska ama faransiiska iskuulka waxaa looga dhigayaa taariikhda kanada markii la bilaabo inay kanada aasaaseen laba qowmiyadood oo ah British iyo French waa tan laga bilaabo cunuga wuu garanayaa hadduu asaga yahay British asalkiisa in dhismahan iyo taariikhdan uu wax ku leeyahay laakiin waxaa isweydiisaa wiilka soomaaliga markuu meesha fadhiyo oo taariikhda laga sheekeeyo muxuu ku leeyahay hadduusan waxba ku lahayn adigana aadan gurigaaga ku soo ababin taariikhdiisa iyo dhaqankiisa haddii wuxuu dareemayaa meesha inuu nin wiilkaa kale uu ka liito taana waa dhibaato waxay keenaysaa cunuga kalsoonida uu ku qabo naftiisa iyo dhaqankiisaba inay hoos u dhacdo masawiro qurux badan aan soo diyaariyay aan maanta meeshan ka muuqan laakiin maya dhib malaha ma muuqan karaan sababta shaashadaha ma shaqaynayaan keliya waxaan rabaa inaad ogaataan intaan ku noolnahay North America dhallaankeenna waa in aan barnaa taariikhdaas iyo dhaqankaas aan leenahay si ay ugu faanaan waddankaana iyagoo leh cultural identity adag oo ay garanayaan magaalooyinka sida Muqdisho iyo waxaa la mida in ay 1200 sano ay jireen oo aan leenahay dhaqan iyo taariikh fog waana mahadsantihiin waxaa halkan caawa inala joogta gabar yar oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo qurbaha ku kortay waddankii Soomaaliya ayay tagtay magaalada Gaalkacyo sidii af Soomaaliga u barato 2009kii laba sanadood bay joogtay af Soomaaligii bay master garaysay aad iyo aad u baratay waanay ku gabayday waxa la yiraahdaa Nuxur Sheikh Cismaan Nuxur soo dhawow iyadoo Nuxur oo ku gabyeysa af Soomaali ama ku geeraraysa waxaan maleynayaa inay gabay geerar ku yahay baan garanayaa laakiin se iyada ay noo sheegi doontaa Nuxur Sheikh Cismaan Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ugu horeyn macalinkayga salaamayaa og salaam macalin dadka dhan waxaa la yaab la noqonaysa markii la dhaho qof af Soomaaliga bartay waxa ugu talagala waxay tahay in afkayga barto afkayga maanan aqoonsi loogu hadlo mana aqoonsi loogu wax looga tiriyo laakiin waxa ogaa inay suugan igu jirto oo u baahanahay inaan afkayga ku tiriyo sababtoo afkayga hodana luqad kale hodan maaha wax yar 2009kii baa waxaan ka tagay dalka Kenya waxaan tagay Muqdisho transit aan ku tahaleeyay Muqdisho Gaalkacyo oo socotaa ma fahansaneen marka intaa tagaa waxaan diyaarad intaa ka degtida leedahay waxaan raacdaa diyaaradda Juba mana fahansaneen in laga degaayo diyaaradda marka diyaaraddii tagaa ninkii askariga wuxuu yiri buuq yaraa dhacay gudaha ku noqdo waa idin soo dejinaynaa gacantiisa marka dareeba noqo ma fahansan marka noqo gudaha u noqday dadkii saarna way weydiiyeen maxaa dhacay waa la wada joogaa hadda jooga diyaaradda diyaaraddiina saarnaada sidii waa ku dhumay af Soomaaliga aniga aqoonina Hargeysa ugu dhumay Hargeysa ka tagay tani Gaalkacyo baabuur u raacay anoo waliba luqadda aqoonin idaa jaa wuxuu ahaa dadkan ka bartay afka Soomaaliga
oo aan markasta ku tixinaa YouTube kiisa sida mataan ciideed iyo wiilwaal en maasa meeshan ku haya oo dhaqanka ka hadlaysa dhalada baaliirada maansadan waxay cadeynaysaa waxay tahay qofna waxbu dhalad u leeyahay oo asaga leeyahay qofna waxba asaga ma lahana wax kale u leeyahay marka tan aniga aan leeyahay ka hadlay waxaan ugu kalaftay wadanka Toronto aan oo jooga en baan maala anigu bas sugeyna waxa la weydiyay gabar waxay dhaadeen maxaa hadda Soomaali tiin dhaqan u leedihiin hadda Soomaali tiin maxaa dhaqan u leedin gabadhu waa Soomaali waxaan dhawaadu maxaa dhaqan u leedaa adu waxa dhaqan u leedaa adaa marka warkeedii waa aad ii taabtay markan guriga imaaday qofku markuu hal abuur yahayna daawadiisa waa inuu wax curiyo maasa tiriyala dhaho dhalad dabcan waxaan ka hadlayaa waa ku wana geeseega yaalo marka waxaan dhahay dhalaydan wada dadow dagaatiyo aan go'ayn dig iyo lool baahayo udba u xabaalan dheer kabaalaa dhinac ka suran dhextaal beel leedaho weed baa dhinac kaga jiro aloolka dhaaba iyo haraarta aan kala dhacayn laamada dhakadooda suran iyada kabad baa u dheer dhiskana aqal kaa waran diskana aqal ka warramay mid aan dhaqankii fahmayn ma dheefsanayay ogow hablihii xiran jiray dhacalaha misana dhaantayn jiro maareenka dhalaala iyo mulaaxda u dheh ekaa dhagtiyo quruxdaba lahaa hugooda ku dhaadan jiray ayaan ka dhashay ogow anoo gabadhu u garnaqsanaya dulkii udug iyo cagaar dhammaan anficiyo macaan rabbigu ka dhex beeray baan dhankiisii lay wadaa lugooyadu way dhibtaa allow bele nooga dhow soomaalidu waa isku dhiig haddana way wada dhasheen dhaqaalana waa mid qura hal qoys bay u dhaadhacaan calanka dhumucdiisa weyn dhexdiisaan ku xoonsane miyaan loo dhiidhinayn geela dhaqashada ku wacan farduhu waa dhayman culus aryuhu waa dhagor cadaan lo'duna waa diin gaduud ma dheera ugaartune dhirtiyo geedaha ka badan ma aha waxa UN-tu keenaysa oo arigaana cunaya dhirtiyo geedaha ka badan karuur dhiito iyo garoor caanaha dhaydo macaan hooyada dhiisha u catarin dhankeeda culuga sugay ku soo carfisaa dhexdeed waa dhaxal jira ee ogow armaan wada dhowranaa gadaal baa ugu noqdo gabadhii tiri soomaalidu maxay dhaxal u leedahay ba ayada u noqda ayada u jawaabaya marka anigu aasi sheega waxa dhalad u leeyahay waxaan ku dhahay mid dhoorloho aan wax qaban mid dhoocilaho warmoog mid dhuuntiyo baalka duran dadiyo roob kala aqoon dharabka u taqaana mayay anagu uma lihin dhallaan mid dhoorlo aan wax qaban mid dhoocilaho warmoog mid dhuuntiyo baalka duran dadada u taqaana roob dharabka cafan dadiyo roob kala aqoon dharabka u taqaana mayay anagu uma lihin dhallaan midaan geedaha dhex marin dharaajo midaan aqoon dharkan aanoola baran dhardhaar aan shaax ku karin dhiftin aan maro ku xirin dhurwaa xoolaha ka dhicin annagu uma lihin dhallaan kuwa dheelmada habeen carada dheela laabayo dharaartii soo hargala dhinaca meel ay dhigaan dhibtaa ayagoo qabaa deef kale aan raadsanayn kuwa uma lihin dhallaan rasuulkii calayhi salaatu wasalaam rasuulkii diinta dhigay misena dhiiggiisa shubay dhexdana baahida darteed dhagaxyo ugu xirtay habeen misena quusan oo dhul dhicin ninkan dhabadiisa marin annagu uma lihin dhallaan wa maasantii wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
نحر هذه هاد بيوم السنتهاي رنتي وحويان دليارة سو كوريسا تورنتو وحن فيليا إن نقدن تهريال كهدها يدقن كصوماليات إن شاء الله تعالى حدنا هل كان وحن الكوها يا دليارة كده لطي مجال ذن تورنتو ودون إن كقيب قطان دقن كهدها صوماليات وكحلا يرى دليارة إيه تورنتو ودلان كي تورنتو قلنا لا إيه عاوة Oh!
Nika aad caaway halkan laydinku baray helaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed Avocato Ahmed Ali Tahir Ahmed soo dhawow laba eray ayuu oranayaa insha Allah ta'ala بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أنت سلام كما قارو هذا يدد كوردن وهذا مسؤولين يدد أهل الشرفة كل جنس سلام تسلام كادنكو سلام يا منصب كستا وآدكو جوكتان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب شرف بيتا عاوة إن قابتان شرف تبادن عن كلمتك إراهدو وحكستو وناغا الله ديه لحارون تيواليري مناسبة دان هذا الدير ومسو تلقلين سيسدن لي أحبان لي وعسومي runti waa u baahna toban maalmood ku dhawaad baan joogay marka frustration aan qabay waxaan u baahnaa buuqii xamar iyo habadii wixii baan u baahnaa marka caawa ku faraxsanahay in la i kali jawi runti aad iyo aad u firfircoon waxaan idin sheegayaa oo kaliya hadalkii waxa dhameeyay abwaan kayd iyo abwaanadii dhalinta yareed nuxur inta hartayna waxaa iska leh abwaankeena weyn my role model runtii sida ay nuxur u sheegtay anoo nin weyn ilaa hadda waxaan af Soomaaliga nuxurkiisa ka qaataa in badan oo kamid ah abwaan idaa jaa oo runtii markuu hadlayo sidii qaab music ahaan ah aan u dhageysto runtii codkiisa iyo buugu qorayna waa arkay mararka qaar habeen habeenka aan asagu ku ag joogaa ma lihi laakiin habeen habeenka aan hurdada iga xumaato waxaan shitaa waxaan galaa Google-ka marka aan tago YouTube-ka oo ka sii daay kuwaas aan galaa markaas aan qisooyin badan iyo taariikh badan aan ka helaa waa ku sii xadaa runtii waxa ii tahay sharaf weyn
intaan ummad Soomaaliyeed ah oo aanan horey u arkin inaan caawa aan la kulmo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan qaaliga ah. I'm sorry inaan waqti dheer aan haysan oo aan xog badan idinka siin lahaa waddanka. Waxaanu imidun waxa weeye arrimo oo family maaragtay issue ah, sidaa darteed baanan maaragtay igu suurtagelin inaan helo dad badan oo runtii danaynayay inaan kelmaad waddankii warbixinaan ka siiyo. Inkastoo meelo gaargaara iyo dad gaargaara aan warbixintaas ka siiyo, aad iyo aad baan u sharfanahay. Idinku tahay sharaf inaan idin hor imaado oo aan idin salaamo munaasabadan qiimaha badan idin kala qayb qaato. Waad mahadsantihiin kuruntii casuumaadda iyo kelmadaasba. Xeerealiyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed Axmed Cali Daahir, xeerealiyaha guud waxa weeye afkeenna waxaa loo yaqaanaa attorney general. Marka attorney general nin sahlan maaha, waa nin culus weeye. Yaa waxa weeye agtiisa isku marin. Yaa marka maasha allah halkan u caawinala joogaa, waana soo dhaweyneynaa. Maadaama uu yahay nin xeerealiya guuda, kolley waad la socotaan oo waa iska afgaabnaanaya, waayo waa nin attorney general oo burbusita. Marka in badan inaanan ka filin baa laga yaabaa oo faahfaahin ah, laakiin dee waxaanu aada ugu faraxsannahay joogista uu nala joogo oo martida inoo yahay inaan muuqaalkiisaba aragnaba. Oo ninka attorneyga ahe radio Muqdisho oo markasta laga sheegayo leeyahay attorney generaalkiiba nin soo xidhaya attorney generaalkiiba halkan marayo, bal inaynu aragno bal ninku intuu leegyahay quwaddiisa. Laakiin sede nin dhalinyara uu noqday maasha allah, aad baan ugu farxay inuu noqday nin dhalinyara. Anigu waxaan ka wada baxnay jaamacaddii Soomaaliyeed, jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo aan muddo ka horreeyay habeen dhowey toon sheekaysanay, waaba in la yaabay. Waxaan islahaa waa raggii hore oo ka horreeyay markii aan sawiradiisa arki jiray. Laakiin markii aan sheekaysanay, markii aan jaamacadda ka baxay, gruubkii soo galay ayuu ahaa. Marka waan aad baan ugu farxay nin dhalinyaro ah oo maaragtay maasha allah da'daasa inuu Soomaaliya ka noqdo xeerealiye guud. Soo dhawow baan leeyahay. Iminkana waxaan u yeerayaa Faadumo Cureji oo warbixinteedana aanu horay idin siinay, oo runtii arrimo badan ka hadli doonta soo dhaweyn iyo maaragtay gubaababa. Faadumo, welcome eto. Marwooniin mudanayaal, sharaf way bay itaa caawa inaan idin arko. Intii naas quruxda badan oo rag iyo haween bale oo dhalinyaro leh, kuwii hore iyo da'da soo koreysa dhankan qaar iga muuqdaan, anigu kuma talagelina wax guubaabiyo guubaabiyo iyo wax kastaba. Gabayaagii meeshaan ka hadlay rag iyo dumarba, iyo muxuu ahaa professorka ayaa ka hadlay. Anigu arrin yaroo aan raba jeclahay inaan ka hadlo waxa weeye, sababta ugu weyn oon xafladdan la eegannay waxay ahayd inaynu arrin dhowr jeer laga hadlay oo ku saabsan dhaqankan aanu leenahay waa inaan horumarinaa oo aanu xoojinaa oon da'deenna soo koraysa barnaa. Xarunta waxay u baahan tahay hawl weyn oo dadku ka midaysan yahay, oon Soomaalidu u kala harin, oo aan loo qaybin Soomaalidu degaan ahaan xaggeed degan tahay, magac Soomaaliyeed wada wadata, oo ay danaynayaan dadka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Ethiopia, Kenya, dhulalkaas Soomaalidu degan tahay. Afkan iyo Soomaalidan ayaan wada wadaagnaa. Waxaan waa dhaweyd isla soo qaadnay professorka iyo rag kaloo meeshaan fadhiyo. Xafladdan qabqaabinteeda muxuu ahaa kaalin weyn ka geystay ahayd ujeeddada weyn oon dabaaldegaynaa ma aha dabaaldega keligiis, waxa weeye inaan samayno xarun la yiraahdo Somali Center for Maritime Culture iyo Research, yaa machadka diraasaa ama muxuu ahaa golaha diraasaadka ama xarunta diraasaadka dhaqanka iyo cilmi baarista Soomaaliyeed, inaan halkan ka samayno oo ay noqoto xarun
wax kasta macluumaad oo Soomaaliya ku saabsan aan ku xafidano wixii halkaan aan naga aan kala soo kulanay taariikh ahaan joogitaankeena sida aan ku soo galnay duruufaha aan keenay waxaan meesha naga aanu ka guul ka gaarnay ama aan tabanayna inaan ka guul ka gaarno inaan waxyaalaha soo dhan meel aan ku ururino meel dhalinyaradeena jaamacadaha dhigtaa ay hadday doonaan inay waddankii wax ka ogaadaan ama bulshadooda wax ka ogaadaan meel ay yimaadaan oo kutubtii la dhigo oo wixii qoraala la dhigo oo cilmi baaris professoradu ay muxuu cilmi baaristooda ma garta ay ka hirgeliyaan xaruntaas weeye arrinta ujeeddada weyn aanu ugu yeernay ninka la yiraahdo Idaajaa inuu nala dhaqaajiyo oo dareenkeeda na wada geliyo marka caawa keliya maaha hawsheennu waa hawl soo socota waa hawl weydana sidaysa waa hawl haddii aynu noo suureysato aan qabsano inaan dadkeena Soomaaliyeed u reebi keeno wax dhaxalgal ah oo hadhow muxuu ahaa dhalinteena iyo da'da soo koreeyay ayuu ay muxuu ahaa u aayaan arrintaas way arrinta aniga aan si gaar ah aan rabo inaan idinku adkeeyo inaan daba gashaan oo la wada soconno isu wada nimaadno oo aan halkaan caawo kaliya ku ekaanin oo Soomaaliyeena hadda ninkan waxa nala jooga mudane Axmed Cali Daahir oo xeerigaaliyaha aniga xamar baan isku baranay mar sharciga Soomaaliya la yiri dib baa loo habeynayaa isaga nibinay marka Soomaaliya waa u baahan tahay inay hawshan wax laga qabto dawladda Soomaaliyeed meel joogtay oo dawladda goboleedada ilaan waa jiraan oo ma inkiri karne naftooda waa ugu yeerinayna inay gacan ka geystaan marka arrintaas aan rabnaa in wax dhala kula qabto oo aynu u wada dhaqaaqno wada istaagno midda xigta waxa weeye waa idinku mahadsinayaa soo dhaweynta fiican iyo sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen gaar ahaan waxaan rabaa inaan aad u mahadiyo kooxihii dhalinyarada ahaa ee ka yimid Hamilton iyo kuwa Toronto oo meeshaan ruuhaantii bilay iyo Leila Maasha Allah Leila Caydiid iyo odageeda Cumar Jaangoon waxa hawshan xil weyn bay iska saareen Ilaahayna waa ku karaameeyo wax qurux badan baa ka meeshii ka soo baxay waxaan jecelahay muxuu ahaa in buugan abwaanka nala jooga wuxuu soo qaaday buugaag boqolaal gaar ah 200 waa ka badan tahay buugaagtaas ma rabno inaan ku sii rarno oo muxuu la sii dhibaatoonay ilaan canshuur iyo wax walba uu bixiyay iyo kharajkeedii waxaan rabnaa buugaashaasi in odag dhinka odagaa laga reebo inaad naga iibsantaan waa ku mahadsantiin tan iyo haddii intiina caawa naga iibsatay intiina kale waxaad ka helaysaan buugaagtan labadan buugsiiba shanta sheekooyin aad u qurux badan aana idin sheego Axmed Faarax Idaajaa nin sahlan maaha waa nin u soo halgabay nin hadda naftiisa iyo waqtigiisa u horay horumarinta af Soomaaliga iyo dhiirigelinta dhaqanka Soomaaliyeed arrintaas wuxuu tisraacayaa Allaah yarxamo nin ay haboonta inaan caawa meeshaan ka jeelo Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal oo isagu dadka Soomaaliyeed iyo dadka ajnabiga barayba dhaqanka Soomaaliyeed iyo quruxda afka Soomaaliyeed leedahay sheekooyin badan buu qoray buugaag badan buugaagga xiisaha leh waxa ka mid ah buuggii uu ka qoray muxuu ahaa Ismaaciil Mire oo qoray buug dabku shiray darwiishkii iyo buugaag kale barnaamijka Amerika laga soo daayay Voiceerina waa barnaamij aad u qurux badan isagana dhalinyarada bar oo hal la dhageysto isaga waa leeyahay buugana caawa shanta sheeko iyo waayihii iyo gabayadii samatar baxnaan waxaad ka helaysaan xawaaladda ka ah 8825 waa 1825 Western Road xawaaladda ka ah baa la yiraahdaa marka igama baahna Idaajaa inaan qadibo ku soo dhawo Idaajaa بسم الله الرحمن الرحيم فدغان اما كلن كان قروخ بدن ددك جوغا او دن رج يا دمر دلن يرو يا وايل والسلام يا وحن السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وحا اي خيغا ان ان مهدنق وين او بلارن ان سو جيديو ددك ريير تورنتو ان لا كلمي sida wanaagsan in soo dhaweeyay ee aan marna cagta iga qaadin sidii dhala jabaysa ama maartay nin qariib ah inuu luma laga baqahayo aad iyo aad ayuu mahadsanihiin waxaan gaar ahaan ugu mahadnaqayaa guddidii yani fadhigan kurankan weyn
oo quruxda badan soo qaban qaabisay oo xureeji ka mid tahay oo brofesor ka mid yahay oo haddana ku run yahay ninka la yidhaahdo Cumar Jaangoan iyo Leila ay ka mid yihiin oo haddana ku run yahay inta kale oo hoosta ka shaqaynaysay oo aanan is aragna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyaga oo wada jira dhammaantood. Caawa waxaan ka hadlayaa waxa weeye wixii haddana kugu run yahay soo dhaweyna iyo mahadnaq iyo waa la yidhi oo in badan baa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan dib idiin celiyo oo Soomaalidu sidii ay ku dhaqmi jirtay iyo dhaqankeeda siduu ahaa iyo haddana kugu run yahay gabayadii iyo suugaantii ku soo arooray oo aan xoogga saari doono sida suugaanta iyo gaabayada iyo maahmaaha Soomaalida looga arko dhaqankeedii iyo nolosheedii. Maxaa yeelay kitaab kale oo Soomaali lahayd oo ay qortay ma jiraan, waxa weeye waa gabayadii iyo suugaanta, iyaga ayaa laga soo qaadan karaa habkii ay u noolaayeen, wixii fiicnaa iyo wixii xumaa intaba. Dhaqan wada fiican ma jiro adduunka oo dhan, dhaqanka qaybina waa fiican tahay qaybina ma fiicna, laakiin waa in la sheegaa labadaba, waa laga koraa ama wixii fiicnaaba inta laga tagaa xumaan loo bedeshaay oo loo hormaraa oo la tagaa, ama haddii aan la kuu roon yahay waa la iska daayaayo, waa lagu taamilo qaataayo, waa lagu cibaado qaataayo, waxa la yidhaahdaa dhaqanka saasii waana soo dilayay aan ka leexanno, inkastoo Soomaalidu aysan ku fiicnayn in dhaqankii soo dishay oo xumaa ay iska dayso, weliba ku dhegan tahay, waana taqaaniin waxba magacaabi maayo dhaqankaas. Marka waxaan rabaa inaan fadhiisto anoo degan aan idin la hadlo, hadda wax ka qaadan wax ka qabay. Weli waxaan wax ku qortaa xaashiyaha dhalinyarada halkan waxaan arkayay mobaylka wax ka akhriyaysa, marka waa weli ma gaarin arrintaas, weli xaashiyihii baan taagnay. Marka hore inaan isu sheegno oo isxusuusino, inaan isu sheegno waxa uu dhaqanku yahay inaan oo kooban haddaan ku soo boodana waa waxa weeye waa hab ay ummaddu ay ku dhaqanto si ay u dhaqanto si ay u nooshahay oo la kala dhaxlo oo facba faca ka dambeeya uu ka qaato ayaan ula jeednaa marka la yidhaahdo dhaqanku waa maxay. Soomaalidu bulsho ahaan marka la yidhaahdo waxay ahayd qabiil qabiil tol tol, inta badan wada dega oo isyaqaan oo xiriir leh oo sohdima leh oo qolo walba ay taqaan ceelkeeda iyo meesha ay daaqsato wax, haddana waa la wada lahaa, yani xuduud kala xirta ma lahayn. Waxay caan ku ahayd geela iyo fardaha iyo xoolaha kale inay dhaqato oo dhaqaalaheedu halkaas ayuu saaraa. Ummad kastaa waxay leedahay il dhaqaale oo ay ku nooshahay. Innagu waxaanu ahayn, waxaanu u badnayn xoolo dhaqato, inkastoo ay jireen dad xeebaha agtooda ku nool oo kalluunka cuna, haddana aan ku cayno lagu caayi jiray, iyo dad beeraha oo reer miyigu haddana yacni ninka beerta fala oo haddana lagu roon yahay uusan ahayn nin la jecel yahay oo waa la caayi jiray, dee ninka geela leh baa wuxuu ahaa Superman. Marka wixii ka soo hara waxay ahaayeen wax maaragtay aan wanaagsanayn oo hab nololeed laga daydo. Soomaalidu waxay lahayd hanaan maamul madaxtooye hanaan ayay lahayd, waxay lahayd ugaas, waxay lahayd malaakh, waxay lahayd garaad, waxay lahayd suldaan, boqor, wabar, imaam, wixii lamid ah. Intaasi waa isku mid, waa nin madax u ah tol, qabiil buu madax u yahay. Ninkaasi ciidan ma lahayn uu wax ku fuliyo. Waxaan ay gaalgaalow tiraahdo moral authority ayuu wax ku waday. Moral authority-ga uu ku wadana wuxuu ahaa habaar, waxaa la odhan jiray inuusan ku habaarin. Marka warkiisa waa la qaadanayay, wax kale ma lahayn.
ciidan ma haysa. Waxa lagu maamulahaya waxay ahayd xeer geedka lagu sameeyo. Xeerkaasi ma qorayn, wuxuu ahaa midka ingiriiska oo kale, laakiin waa la xafirsanaa, waa la xusuusnaa. Oo laba nin ama laba tol baa waxay isu sheeganaya, geed baa la imaanaya, go-aan baa la gaarahaya, go-aankaa la gaaray wuxuu ka mid noqonayaa xeerka lagu dhaqmo beri. Waa la tixraacaya, oo xaajadu ama ugub bay ahayd ama curad. Ugub waxa weeye xaajo markaa bilaabatay oo aan hore u tidi jirin, markaasaa xeer loo dejinaya. Curad hadday tahay oo lasoo arkayna tii horaa loo tixraaci jiray. Marka xeeraligu arrimahaas waa la socdaa. Ragga garta naqaya rag kasta ma ahayn, garta ragga loo dhiibanaya oo geedka imaanaya oo ummadda kale saaraya, rag soocan oo guurti la yidhaahdo oo xeerbeegti la yidhaahdo oo xeerkii hore wada xafidsan oo yaqaan, hadduu maqan yahay ninkaasina loo yeero la yidhaahdo war hebel aan la sugno ama hel aan u yeer ayuu ahaa. Garta markii loo fadhiisto, geedka la soo fadhiisto, dadkii la heshiisiinayo ama loo garnaqahayo waa ducaysan jireen, waxay odhan jireen allow aqoon darana ha nagu cadaabi, eexana ha nooga tegin, haddaan eexanno ilaahu ha nooga tegin, nagu cadaab. Laakiin wixii aqoon darraa noo dhaaf. Waxay odhan jireen garta markii la naqo oo guddoonku dhaco, verdict weye guddoonku markuu dhaco, ninka garta diida wuxuu ahaa gardiid baa la odhan jiray, nin xun buu ahaa oo aan la jeclayn. Nin baa wuxuu ku mahmahay gar dabadeed guubaa nacay bu hadalka ka dambeeya garta. Saasaa la ii galay, saasaa la ii galay, waa inuu yeeraa ninku. Markii horaa waxaa la leeyahay hebel muku go'daa, hebel muku go'daa, hebel ah ka waran, markaasuu diidi karaa hadduu rabo. Laakiin mar hadduu yeelo oo gartu soo dhammaato oo guddoon la gaaro, ma diidi karin. Ceeb baa ahayd inuu diida. Waxyaalihii dadka lagu qiimeyn jiray waxaa ka mid ah, marka geedka markii la isugu yimaado qofku nin waxaa jira tiisa la raaco oo talo fiican yaqaan oo yani garta si fiican u gooya. Nin baa jiri jiray la oran jiray xirsi cilmi goole. Ninkaas markuu dhintay, nin baa u baroordiiqay, yani u baroortay. Markuu u baroortay, waxyaalihii uu ku tabaayey oo ninkaasi kala tegay waxaa ka mid ah gar aqoonta iyo sidii loo raaci jiray guddoonkiisa. Markaasuu wuxuu yidhi gar adkaatay, xaajada guracan, guurtii kale maagtay, haddii geedka laysugu yimaad golaha waayeelka, nin waliba hadduu gees dabco giijo madaxiisa, rag waxaa jiraan waxba yeelayn, wax la wada gorfeeyaba halkii isla goyn waayo gaagaabsayaayo isagu geesi hadal yaaba, guddoonkii la wada raaci jiray gucanaya mooyib, waxyaalaha uu gucanaya ayay ka mid tahay. Deeqsinimaa ka mid ahayd, geesinimaa ka mid ahayd, waxaa ka mid ah middaan guddoonkii la wada raaci jiray. Nin walba markaasuu wuxuu raalli ku yahay, wuxuu yaqiinay compromiseka waxa la yidhaahdo oo isugu yimaada meel dhexe. Waxaa yimid gumaysigii markuu yimid, marka waxbaa iska bedelay arrintii. Raggii odayaasha ahaa oo guddoonka iyo geedka garta ka naqi jiray oo qoor iyo xerada waxaan dhahnaa af soomaali markii la yidhaahdo waxaan ku fasiraa integrity, yacni qof maaragtay qoor iyo xerad ahoo aan eex aqoon oo aan laaluush qaadan oo haddii alla kuu run yahay ayay ahaan jireen raggii garta naqi jiray. Talyaanigii iyo ingiriiskii iyo waxay qorteen rag kale oo ka hooseeya oo haddii alla kuu run yahay wax walba nacam u yidhaahda iyo waxay rabaan iyagu, oo aan tolkii dhexdiisa macno ku lahayn, laakiin isagu wuxuu akaboon yahay oo keliya gumaysiga. Marka talaadii xaggiisa waxaa la oran jiray mushaarka, waxaa la oran jiray baago, soomaalidu u taqan baaga la oran jiray, nin la oran jiray guule socofo oo gabya ahaa ayaa arrintii ka yaabay. Waxyaalihii badan oo isbedelay buu marka sheegayay, wax ka sheegay. Markaasuu yidhi arrin culus amuura is-cuskaday, tala cidirgootay curad, iyo haddii caaqil iyo culimo loo yeero xaajada carada saabatay ee soo cagdhigi weyday, macnaheedu waxa weeye gar la naqi waayey oo go-aan laga gaari waayey.
rag cuqulaha fiidin jiray camal wareerkaasi baagada ninkii cuna u geysa cunsuro mahan niman waxaa loo geeyey mushaar qaato talaanay qaato oo wada axmeedan iyo leelus qaadanaya guraya soomaalidu waxay lahayd oo kale waxaa la yidhahda tala wadaag nina guddoon keligii ma gaari jirin taladaa la wadaagayo marka laba nin baa waxay isku dayeen soomaalidii hore inay noqdaan inay go-aan iyagu inta gaaraan ay khasab kaga dhigaan tolka ay madaxda u yihiin inay fulayaan labadiina waa ku khasaareen nin waxaa loohan jiray ugaas xaash waa ninkii ugu horreeyey oo soomaaliyeed oo madaxa oo qabiil madaxa oo ah oo la tuuro isaga oo nool toddoba nin baa toddoba gabay u tiri soo maadaradiisa oo yidhi nin walbaa yidhi gacanta ka taagay waxba nooma ahay hadda waxaa socota kalsoonidii waa kala noqonay qolada tiraahda oo kale weeyo kalsoonidii bay kala noqdeen ha ninka kale wuxuu ahaa wiilwaal wiilwaal wuxuu ahaa dictator haddii liyaada kac ninka koowaad nin uu dilo iyo ninuu garaaco iyo ninuu dhulka ku jiido iyo ninuu duleeyo ayuu ka dhigay bartile nimanka liyaada uu ka dhashay aakhirkii waa la iska celiyey rag baa iska celiyey markuu dhimanayay maahmaah buu ka tegay hadal maahmaah noqdo wuxuu yidhi rag hooyadiina u hayay walaalow wax uu ku dhaamo waa waayo hooyadiina u hayay macnaheeda waa taqanay ugaas xaashi marka ku soo noqo ninkii ugu daraa oo gabayadii lagu riday waxaa la odhan jiray saahid qamaan masow aabbahay halkan magan ka soo gaaray magowsin ana waxa weya saddanada aad hayso anaa kugu haya haddii aan waxba ku qabin oo aadan igu shaqaynayn yacni kugu hayn maayo kugu taageeri maayo wuxuu yidhi rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oy tolnimo meerta noota waynaan simannahay macnaha aan weliba kaga miil caddahay miilse diidanaya masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo ninka aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho muska inaa afay gala arrada kama maciin madu inaa afaygu waa farax afay baa la odhan jirayo suldaanku u nacamlayn jirayo saaxiib la ahaa marka labadooduba isla tuura dhaqanka soomaalida waxaa ka mid ahaa guurka ayaa dhaqan gaara lahaa isnaguna oo waxaa jiray waxa la yihahdo xidid gabadha waa lagu xidiidi jiray oo laba tol bay xidiidin jirtay laba tol ayay xidiidin jirtay waa markii intaan la reer magaaloobin nin gabyaha wuxuu yidhi reer hargeysaa wuxuu yidhi isagoo dhaliilahaya gabdhaha reer magaalka wuxuu yidhi mar hadday xabaal lagu ridiya xidhaato babliinka mara babliin liyadaa la xidhan jiray oo iska fiicnayd waagaas mar haddii xabaal lagu ridiyey gabadhii waa habaarahaya reer magaalka ahay ay xidhato babliinka oo ay xaakimada oo ay xafiisada taqaan xaakimada jooga kuma xidhiido laba reer intay xoola bixiyaan laakiin kuwii hore waxay samayn jireen dhaqan guur baa jiray oo aan la dhaafin waalidka ayaa gabadha bixin jiray waalid kale ayuu kula xidhiidi jiray gabadha waa la dooni jiray gabadha gabaati baa laga bixin jiray oo gabaatigaasi waxa weeye yaradku ka horeeya waxa weeye gabadhaas cid kale ma guursan karto ilaa aan yaradka soo dhameeyaanu haddii nin kale guursado gabadhii waxaa jiray waxa la yihahda xoolo oriyaad oo xoolaha laga siin jiray ninkii hore doonay rag waxa jiray marka ka faa'idi jirayo dhowr gabdhood bay inta doonaan aan la ogeyn gabadhaa waa ii doonanta aniga waxaasu yidhahdaa wuxuu rabaa dhow inuu ninkii guursada xoola ka qaato marka waxaa jiray waxa la yihahda dumaal oo ninku haddii xaasku ka dhimato walaasheed buu xaq u lahaa in la siiyo haddii ninku uu dhinto walaalkii uu ka dhinto qof dumara isagaa xaq u lahaa xataa haddii uusan guursanayn aysan ka dhab ahayn intuu qoriba la hor fadhiisanayo wax taaban kara u imaan kara lama arko xiskiisan baa jiray
iyadana waa gabadha aad qabtay, haddii ay dhimato walaasheed baa xaq u lahayd. Wiilka iyo gabadha marka midba hawshiisa ayuu lahaa, iskuma qaldamin. Waxayna ka bilaabi jireen afar jir saddex jir markay yihiin. Hadda waxaa la yidhahdaa, hadda lama ogola, waxaa la yidhahdaa child labor lama ogola, shaqaala caruurta caruurtaasoo, laakiin saddex jir bay ku raaci jireen xoolaha kuwa yag. Hadda cidi noo qabsan maysaan umalayna waa horeya. Gabadhaha waxyaalaha aan leeyahay dhaqanka soomaalidu ma wada fiicnayn waa run. Waxaa ka mid ah sida ay gabdhaha ula dhaqmi jireen ma fiicnayn, iyo dumarka oo dhanba. Masalan wiilku markuu dhasho, aabbaha dhalay wuu farxi jiray oo markaasuu xoolaha inta xuduntiisa ku tuuray xerada, neefka uu xuduntaasi ku dhacdo ayaa waa lagu xudumay baa la oran jiray, waa la siin jiray. Gabadhu iyadu maya, shaqadiina waa qabanaysaa iyada haddii rabto shaqo badan. Sidaa darteed baa waxaa loo jeclaa in wiil dhasho. Gabadha uur kaliya inay wiil dhasho ayaa la jeclaa. Haddaysan dhalinna lugumana daryeeli jirin gabadha, waana laga naxi jiray runtii. Sababtuna waxa weeye mujtamaca wuxuu ahaa mujtamac xoog iyo awoodda jirka iyo haddii aad kuna dagaalka ku nool buu ahaa. Markaas ayaa wiilkaasa intaasoo kale yani intaa qabanaya, waxaa la yidhi gabar baa waxay dhali jirtay baa la yidhi, islaam baa waxay dhali jirtaa la yidhi gabdho. Marka waxay u bixin jireen gabdhoole iyadoo inay wadaad moodaa gabadha moota ilmaha. Haddaan barannay inay raggu ay determinant yihiin iyagu ay xukumaanba, sayniska haddaa sheega wallaahu aclam. Gabar baa markaa gabadhii marsay gabdha u dhalaysay markay afar dhashay ayay uur yeelatay. Haddana markay uur yeelatay waa la soo dhaweeyey. Markaa waxaa leeyahay markaa wiil bay dhalaysaa wax badan baa laga naxiyey, waxa la qabaa haddii laga naxiyo inay wiil dhalayso. Marka ilaahay amarkii iyadii lafteedii iyada xataa dumarka lafteeda waa aamineen in wiilku fiican yahay, gabadhu ay xun tahay iyadu aysan macno lahayn. Mujtamacu hadduu kaa bato warkiisu oo wax uu qabo waad raacaysa. Gabadhii ilaahay amarkii wiil ma dhalina, gabadh bay dhashay tii sanaad. Ninkii gabadha qabay wuxuu soo xiray wan oo wuxuu keenay timir, koosaro timir ah, oo wuxuu yidhaahday wiil dhasho hebli iyadaale intaas. Wankana waa loo qalahayaa, timirtana guraha loo dhigaa. Marka hore gabadhu dadku raggu banaanku fadhiyaa, gabadhu markay foolanayso oo dhalayso waxa ay dhashay waxaa lagu ogaanahayaa markay dhammaadaan oo laga soo qabto. Wiilka waa la mashxaradahaya, alalaas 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 baa laleeyahay, waa la maqlaya meel kasta. Gabadhii la maqli maayo, ninkii waa shakiyey, wtima gabar bay dhashay caawa. Markaasaan haddiiba waa loo sheegay, wankii waa xadhiga ka furay anigiisi ku dara, timirtiina waa qaatay, maaqa meel u geeyo, cid kale u geeyo. ayaan markay joogtay baa geeyada hadasha, markaasa waxay tidhi Fariid baa dhalan lahaaye, gabadhii bay la hadlaysaa iyada nuujinayso. Maxaa u dhalatay leedahay, balaaya kugu dhacday. Fariid baa dhalan lahaaye, wan baa foorari lahaaye, min timira waa koosarada, min baa lay fuuli lahaaye, rag baa faarixi lahaaye, maxaa fududay ku keenay. Ma garatay. Soomaalidu dhaqankii soomaalida waxaa ka mid ahaa anshaxa, anshax wanaaga qayb oo anshax wanaaga ayaa aad iyo aad waxyaalaha ay qadarin jireen oo mataqaanaa ay tixgelin jireen. Waxaa ka mid ahaa deeqda, matalan qofki inuu deeqsi yahay waxay ahayd wax lagu faano. Laakiin ilaahay amarkii waa sidii hore, deeqda raggaa loo rabayay dumarku inay deeqno kuma fiicnay oran jiray. Saddex rag ku fiican dumar kuma fiicna. Deeqsinimo, geesinimo, aftahanimo, kulli waxaa la rabaa. Aftahanimada waxaa loogu diidahayaa in ninka hadal ku celiso, lama rabo. Oo deeqda waxaa loogu diidahayaa in reerka wax kuma leh, iyadu isagaa maamulahay keligiisaa wax bixin kara. Marka
daaqdaasna ragga waa lagu haddii alla ku roon yahay waa lagu jeclaa waa lagu jeclaa ninka aan deeqda yani waxaad ka garanaysaa ninka bakhaylka ah magacyada u lahaa oo tirada badan muudal iyo qaduuc iyo bakhayl iyo dhabcaal iyo kuwo kale intaas oo dhan waxa weeye ninka bakhaylka lama jeclayn waxay soomaalidu jecleed dhaqankeeda ka mid ahaa ballanta oo la oofiyo ciddii aada ballan la dhigato in aada ka soo baxdo wixii aada ku heshiiseen oo haddii alla kugu roon yahay waxay odhan jireen nin weyn qowl ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday kusoo noqo haddii qoloftu geedku caleentu dhacda ma soo noqoto geedku ma noqoto saasoo kalaa la rabaa haddaad haa tiraahdo inaad oofiso o waxyaalaha dhaqanka soomaalida ku fiicnaa waxaa ka mid a waalidka oo laga dambeeyo oo waxay odhan jireen wuxuu kaaga dhego oo looga fuqo iyo wuxuu kuu diro oo la yeelo labadaas waa baarinimada waalidka afka kanadianka oo dee iskuulladooda buugta ku jirta buugta lagu dhigo male maamadaas kale in laga helay male maxaa waalidka iyo wiilku waa siman yihiin iyo dadku marka waa waxaan u idhaahdaa waddanka geeya caruurta oo soo tusa oo waalidka in baari loo noqdo xagga laga yaqaano inta lagama yaqaan inta waa la siman yahay ko waxay necbaayeen uurga afka la jira waxay ku ducaysan jireen allahayo ha allow haa iyo maya mar ha naga wada yeersin waxaa ceeb ahayd maalan waxyaala badan baa ceeb ahaa waxaa ceeb ahayd qorqodannimo qorqodo waa ninka naagta guriga la maamulo hoos oo jikada iyo la galo la xisaabo waxay soo gadda suuqa iyo qorqodaa la yidhaahda hadda waa wada qorqodaan u malayn marka waxay odhan jireen waxaad garanaysaa fiiri reer koofurka reer afgooya khaasatan waxay markay badar ka tumahayaan keena rag waaye kerisoy naag waaye yidhah ninka inuu keeno oo soo shaqeeyo iyadoona ay guriga ka shaqeyso gudihiisa laakiin hadda waxaa la ii sheegay in qorqodo la wada yahay mar hadday iyada leedahay ku tuur inta baabuur qaadato telefon soo dirto tele ku tuur baasto waa soo socdaaye marka waa qorqoda baasha waa ka baxay waxay ku noolaayeen waxay ahayd xoolaha saan daaya sheegay waa geela iyo looda iyo adhiga xoolaha xooluhu wax walba xoolaha iyo dhirta ayaa wax walba u ahaa wax dibadda u imaan jiray ma jirin sida xoolaha waxay ka heli jireen caano hilib gaadiidna wa u ahaayeen baabuurkoodii haddii aana ku roon yahay sharafna wa u ahaayeen oo ninka xoolaha leh waa nin dee maaragtay daabuurkiisa waa la maqlahaya adduunka o dhanna waa sida hadda rag waalona madaxweyneyaalaha jira oo layska maqlo warkooda micnana aan lahayn xoolaha dartood lagu maqlaayo dhaqaalaha ugu weyn oo qoyska soomaaliyeed lahaa waxay ahayd wuxuu ahaa geela oo jacaylkiisu intuu ka bato ay marmar ku aakhira seegi jireen oo xalaal ka dhigeen in la dhaco oo ay leeyihiin xalaal weeyo asxaabti baa sheegtay meel ay ku sheegtaan ciidamo dhaqaal nin baa gabyo wuxuu yidhi badda jeexayaa iyo biriga jaanta mariyaaba walee geel jacaylkaan u qabo wawjir rabi ruuxab asman xasan dari baa la odhan jiray mid kale waxaa u yimid saydigiisoo hal doonahaya irmaano uu ka maashado waxyaalahaan la iskula yaabi jirin oo weliba yani qofka uu gar u lahaa waxaa ka mid a geela inuu diido inuusan bixin ilaahay amarkii laakiin haddii ninka ari la weydiisto uu diido bakhayl buu ahaa laakiin nin geel ku bakhaylay lalama yaabi jira nin baa marka saydigi u yimid oo wuxuu yidhi hal irmaan isii gabadhiiba horta ka bilaabay sheekadoo wuxuu yidhi bal in gabadha maaragtay uu ka yeelo xoogaa geel jacayl buu ku ogaa gabadhii baa u timid oo waxay tii gabadhii
gabadhii ayuu u yimid gabadha ayaa u timid waxaa jira walaalkay waa inaad siisaa wuxuu kaa raba geel buu kaa rabaa walaalkaa ariga wax ka sii buu kugu qabsan maaye haddii kale way diido waxaa jira arrisan waa yahay sacahaas noo joogo aan tirada badnayn iyaguba mid ka sii ama laba geel siin maaye mayay gaasu wuxuu ii leeyay ari iyo lo baa lagu baxshaa aana kuu timid ari iyo lo aana kuu timid arlaaga geelaa naftaa lagu ilaashaayo kolay aabbahaa tahay nin kale looma aamino cabdigaahir isagu isagaa ugu darhaayo wuxuuba yidhi aakhiro janno geli maayo inaan geli lahayn adduunka idinbacasa buu yidhi idinbacasa wuxuu u qabaa in geela lagu magacaabo idinbacasa ashqaaha buu maqlay faqaala allahu birasuulullahi naaqat allahi wasuqyaah idinbacasa awrkay dhashay buu iyo aarankay wadatay aakhiro nimaan geli lahayn lama ammaanayn wadaadaa u yimido waxa wadaadaa u yimido waxay yidhaahdeen duulaan baa kugu jira oo ree hebel baa ku duulaysaa iska daa oo kaale annagana raaco qur-aankaan kuu dhigna idinbacasa awrkay dhashay aarankay wadatay akhiro nimaan geel lahayn lama ammaanayn maxaan idinla awlaadsadaa awr ma dhaansada buu yidhi awrta baa ka dhammaatay inuu soo dhacuu rabaa mar kale wuxuu yidhi magaalada hargeysa iyo barebaramoodka waxa geeya oo adari marsey marsey waa magaalo ku taal france oo xeeba oo adari marsey ka dhigay murunku waa ceebe waa murug addoon low ratiga micida waaweyn marka buu adduunyada u yahay macalin ow geeyay wadaadkii buu nin la hadlahaya nin waliba macnaha loo dhaqdo maanka ku hayaa ee muraadkaa ku toos awgayo hay markay ka yiri buu yidhi ku raaci maaye orod kitaabadaada akhriso laakiin waxaa ka daraacay dhuux soomaalidu dhaqan bay lahayd oo wadaadada xerta ah lama taaban jirin xoolahooda iyagaa wax kala dhici jirin laakiin mar haddii meel qur-aan iyo lagu hayo wadaad xerihi joogo oo xerta xoolahay lahayd gaara siyaarada waxaa loo siiyo way tabcan jireen markaasi u badan jireen oo waxaas aluux intuu duulo wuxuu waayey xoolo uu niman u socday inuu u duulo iyagoo shan ah markuu nimankii soo waayey ayaa loogu sheegay niman xerah oo geel badan haysta wadaada kuwii buu ka soo mooro duugay isagiiyo wixii alla waxay haysteen wixii baa ka daba yimidoo geeli waa qaybsadeen markii shantoodii nimankii kale markay arkeen ubooyinka iyo tusbaxa iyo kutubta iyo waxaas way naxeen waa qalbi jiraac baa ku dhacay waa u celiyeen aluuxid waxba kuu celima ordayga tag adaa dadka waxoola ku siinaya wax kuu qalqalaaya anigu waxba ma haysta wuxuu yidhi sanad bay mareen awgeed oo shanaan u weynaa ninkaan shiriya heemaan lahayn sharaf ka dheeraa geela weyn nimaan geeli lahayn karuur shawle caanaha shamaal looma soo shubo karuurka caruurta ma taqaan karuurka hadda u sheeg shacabkana ma dhaafo badduu shabag ku tuurta kalluunkuu dabtaa buu leeyay nimaan geeli lahayn kalluunku marka waa ceeb weeye magta shuqulka gaalka kama maarmo iyo shaahu karayaaye buu shaahu abdi gaalka u karinaya booy buu noqonayaa buu waa nimaan geel lahayn aniguna shahiid waa waxaan shiiluhu u riday shiinkiiyo wardiga aada akhrii wadaadkiibaqaalalaha tacaala qaala rasuulullahi geela soo celiy waxaasuu yidhi mug shiinkiiyo wardiga aada akhriya shicirku aadaanka waxba haysa rabin waan ogahay sheekh inaad tahay ko wuxuu yidhi adigaa shilaabiya yaqaan adiga yaa shilaabiya yaqaan seedihii webiya adigay degmadu kuu shirayn waran la shiilaaye intaad aayaad sii shabaxsataan shiikhse garabgaaga buu yidhi misegadaada reeraha ka sii karso geeliga qaadi maysi waa kan marka mid kale oo waxaa jira gabay kale oo qayb ka mid a idin sheegaya uu geela ku xalaalaysanahay oo uu leeyahy inkastoo sayid maxamed buu ku xumaynaya wuxuu leeyahay nin cilmi ka badiyaa ma jiro waana dhacaa geela maxaa aniga maxaa ii diiday laakiin sayidku nin mujaahid uu ahaa isagu ma ahayn mujaahid waa dhacay wuxuu yidhi culimmada kale xeeladay oo xaasid ku ahayde sayidkii wadaadoo dhan xiray yacna cilmigiisa waris xalaale waris waa hasha waris xalaaleeye xaaraan hadduu yahay maqdaca xulo ma qaadeene
آخره حساب ماله حقه لو حقه بالشيك حقك الشيك إذا هي ما شيء يقول لي إنه حساب ماله حقه. Thank you.
Thank you.
daawadayaal intaa waxaan ugu dhamaaday barnaamijka caawa loogu talagalay qoraaga abwaanka halyeyga axmed faarax cali idaaja oo lagu qabtay magaalada toronto waqooyigeeda waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawatee barnaamijkaas intaana waxaa noogu soo gabagabooyay barnaamijka caawa annakoo ah baada horumarka t v magacaygoo la yidhahda liibaan gabeere oo ah ninkii idiin xiriirinaya barnaamijka iyo farsamayaqaan a k intaa ayaa idinkaga tegaynaa waqtiga aan dambe aan kulmi doonnona barnaamijyadeena kale halkaa iyo nabadgelyo ilmihiina af soomaali kula hadlaa.